dugsiyada al irshad schools. Assalamu alaykum wa ma'ala abd rashid macallinkii xisada sayniska ee indhiga iskuulada al irshad xisadaha online ka waxaan idin dhigi doonaa xisada sayniska fasalka 4 ee iskuulada al irshad waxaan baranaynaa hadii ay baydmo properties ka materials ka ayaynu bilownay xisadii tan ka horeysay halkii ayaan ka sii bilaabi doonaa insha Allah marka waxaan ku baranaynaa casharkan hadii ay baydmo waxa weeyaan waxa ku raayay dissolving in liquids and gases milimida ku milimida liquidiska aan gaasiska u shay kale ku dhex milmayo ayaynu ku baran doonaa waxaan isu gaar u sii baran doonaa diffusionku wuxuu yahay inuu gaar u sii baran doonaa hadaba haddaynu definitionka ku horeyno diffusionka arday waxaan oranaynaa waa maxay diffusion waa processka kolka liquidka laga hadlayo in which colored liquid kaasoo dareero midab leh spreads ugu dhex baaho through another clear liquid dareero kale bilaab midab marka dareero bilaab midab la dareero midab la soo qaaday waxaad ku dartay dareero bilaab midab kadibna waxa ku soo baxday waxa weeyaan waxaad arkaysaa in dareerihi midab kala ku dhex baahayo dareeraha kale bilaab midabka habkaasi ayaa loogu yeerayaa diffusion tusaale ahaan khad lagu laaqay waxa weeyaa clear liquid water oo kale the ink will spread throughout the solution khadkaasi wuxuu ku baahayaa dhammaan waxa weeye solutionka diffusionka soo kala adeero wuxuu dhici karaa can also occur marka a perfume is sprayed in a room marka cadar lagu buufiyo qol the perfume will spread throughout the room qolko dhan buu ku baahayaa by diffusion habkan diffusionka ayuu ku baahay marka diffusionku waa habka dareere midab leh ugu dhex baaho dareere bilaa midaba ama perfume ama cadar ugu dhex baaho hawada inagu xeeran ayaynu ku sheegaynaa diffusion marka definitionadaas ayaynu baranaynaa diffusionku wuxuu yahay kolka inuu dareeraha joogna dareere midab la ku dhex baahaya dareere bilaa midaba tusaale ahaan khadka oo kale wuxuu ku dhex baahaa dareere bilaa midaba sida biyaha oo kale diffusionka sidoo kale wuxuu dhici karaa kolka inuu cadar ku buufina hawada cadarkaasi wuxuu ku baahayaa class-ka oo dhan ama qolka oo dhan habku ugu baahayana waxaynu odhanaynaa waa diffusion haddaynu intaa ku dhaafno waxa weeye casharka qaybtiisa hore kolkaad intaa akhrisataan sharaxaadana ku darsataan waxaad ka soo jawaabi doontaan labadan su-aalood waxaa la idinku yidhi dhaashalka waxaad ku buuxinaysaa process waa habka by which kaasoo a perfume is cadaradu spread through air ay ugu dhex baahaan hawada qaabka ay cadaradu hawada ugu dhex faafaan weeye ink dropped in a bottle of water khad lagu dhibciyey waxa weeyaan quraarad biyaha will spread throughout the water biyahaasoo dhan bu khadkaas ku baahaya by dash habka ugu baahayaana waa habkaas labada su'aaloodna waad isku soo day doontaan waxaad ku baratay casharkeena diffusionku wuxuu yahay kolka liquid la joogo iyo marka la joogo waxa weeyaan hawada caadiga ah diffusionku sidoo u dhacayeen ku baranay labadan su'aaloodna insha Allah waxaad isku day doontaan inaad ka soo jawaabtaan xisada maanta halkaas ayaynu ku joojin doonaa aad baad u mahadsantihiin xisadeena sayniska aad baad u waxa weeyaan aan rajaynayaa inaad fahanteen wa billahi tawfiiq salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh dugsiyada al irshad schools.